kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka sool qodobada warkeenna ugu waaweyn waxaa ka mid noqonayaa taliyihii ciidanka somalilan oo xilkah laga qaaday kadib gouldarro kasoo gaartay dagaalka laascaanood muuse biixi oo ka cabsi qabaa in ciidankiisa ay u goostaan daraawiishtacis kala shakiis oo kala dhex galay xukuumadda hargeysa iyo dagaalka oo saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysay ayaan saxbiyaal warkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkeenan ku eegi doonaa balse markii hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne taliyihii ciidamada militariga ee somalilan ayaa xil kale qaaday kadib guuldarro waaweyn oo kasoo gaartay dagaalka magaalada lascano waxay u muuqataa in fashil weyn markan ay wajahayaan ciidanka muuse biixi ee s n m iyo taliyahooda nuuxtaani taas oo hadda la sheegay inay ka dhalatay cawaaqib xumo weyn fashilka ciidan ee ku yimid ciidamadii maamulka somalilan waxaa hadda wararka qaarkood ay sheegayaan in shaqadii laga eriyay taliyihii ciidanka milatariga ee somalilan nooxtani tani oo ku muujinaysaa in somalilan dagaalka laascaano khasaaro weyn uu kasoo gaaray xogo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in taliyaha ciidamada milatariga somalilan shaqiijin lagu sameeyey ee ah galabnimadii axadda ee toddobaadkan taliya nuux taani ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ciidamada somalilan uu ku jabay furimaha dagaalka ay kasoo baxeen talisyadii tukaraq iyo ee gambadha ee laascaano ciidamada somalilan ayaa sidoo kale maalintaasi banneeyey dhammaan difaacidii dhinaca magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool madaxweyne muuse biixi ayaa si ku meel gaara taliska guud ee ciidamada somalilan ugu dhiibay sareeyo guudte feysal cabdi botaan oo hadda hoggaaminaya dagaalka laascaano faysal botan ayaa muuse biixiey ka dhaadhiciyey in fashilka dagaalka uu mas-uul ka yahay taliya nuuxtaani taasoo keentay in isaga si kumeyl gaar loogu dhiibo hoggaanka dagaalka iyo talisa guud ee milatariga somalilan tan ayaa mar kale waxaa loo fasirtay inay tahay fashilka maamul iyo midka ciidan ee soo gaaray muuse biixii nidaamkiisa iyo sida dharbaaxo kulul dagaalkaas u uga soo gaaray tani oo hadda la fasirtay inay tahay qorshihii gabagabada ee maamulka muuse biixi iyo kasiyaarimintiisa gobolka sool taliya nuux tano ayaa sidoo kale la sheegay in dhaawac iyo waxyeelo culus ay kasoo gaareen dagaalada laascaano ka soconaya islamarkaana ay keentay in ciidamada uu ku amro in inta badan ay ka baxaan fariisimo iyo farimo dagaal oo horleh kuwaas oo ku yaalla magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool muuse biixinidaamkiisa jab xooggan iyo sidoo kale fashil weyn ayaa ka soo gaaray dagaalkaasi waxayna hadda wadaan kaarto kale oo ay ku doonayso somaliland in dagaalkaasi ay xeerad kale ku wajahdo si mar kale gacanteeda ay dib ugu soo celiso deegaanada hore looga qabsaday sida dhanka wararkaa uuu xaqiijiyay gudoomiyaha maamulka sare ee shirkadda korontada ahna gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda laascano cabdinaasir maxamed bare sheyba ciidanka somalilan ayaa weerar ku qaaday xarunta korontada waxay afduubteen toddoba ka mid a shaqaalaha shirkadda maxamed cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dadka ay abduubteen ayay dileen meydkiisana waxa ay ku tuureen miyiga markaay ciidanka deegaanku ka saareen goobihii ay ka dagaalamayeen sidaas oo kalena waxaay waxyaello u geysteen dhammaan qalbkii korontada ee shirkadda lix kamida shaqaalihii laabduubtay ayay sii daayeen goordhoweyd ciidanka somalilan iyagoo jirdil u geystay qaarkood muuqaalena ka duubtay kuwaasoo ay ku sheegeen inay tahay caddeemo ay u soo bandhigayaan beesha caalamka somalilan ayaa hadda u muuqataa in markanay bilowday dagaal hoose ay kula jirto ganacsatada iyo dadka u dhashay beesha dhulbahantee ee dagaalka weyn kula jiraa magaalada laascaanona ay ka dagaalamayaan dhinac kale somalilan waxaay sheegtay in saraakiil militari oo ka yimid muqdisho ay hogaaminayaan duulaanka loga soo horjeedo ee ay uga jirto laascaano waxay cudsatay in beesha caalamku gacan ku siiso xaqiijinta amniga geeska afrika taasoo ka dhigan warkii nuuctaani iyo wasiirkii arrimaha dibadda ciise kayd in am, ay amniga jabuuti etoobiya ka sugayaan laascano oo ay askartoodu ugu dhimanayso halkaasi dadka deegaanka ayaa saakay markii lixaad iska diiday damaca somalilan ee ah in ay qabsato magaalada laascano muuqaal la faafiye ayaa muujinaya taangiyada ciidanka hargeysa oo ka baxaya aagaga dagaalka kuna durkaya taliska goojacade halkaas oo hadda meesha ay isugu tagayaan mar kale ciidamada muuse biixi oo awoodiisa uu isuu ugeynayo somaliland ayaa marka lagu guul dareystay inay xaqiijiso gacan ku haynta waddada ee calaqadka iyo ee halbowlaha galbeedka magaalada laascano oo muhiim u a difaaca saldhiggo jacade oo jidka dhulka dhoodiga ah u furan yahay hadda dagaalkoo socda ee saacado ka badan sideed saacadood oo xiriir ah ayay ciidanka deegaan ku guuleysta inay somalilan iska diidaan damaceeda iyagoo dib uga riixay agagaarkii dagaalka warbaahinta gudaha ayaa tabineysa gaadiid wataa asaanta gaarka ah ee ciidanka somalilan oo laga qabsaday ciidanka soo duulay deegaano hor leh iyadoo khasaare ka dhashay dagaalkana uu ka mid ahaa dagaaladii ugu waadka ee ka dhaca magaaladaasi iyo duuraadkeeda awoodda ciidanka somalilan ayaa tan iyo xalay la geenayay waddada ee adhicadeeye si ay weerarkan guul wa gaaraan balse dadka deegaanka ayaa sheegay inhadafkaasi meel mar noqon waayey oo ay si weyn uga hortageen taliyaha qeybta labiyo tobanaad ee ciidanka somalilan ahna kusimaha taliyaha ciidanka milatariga somaliland faysal cabdi botaan oo hadda ku shaqeynaya jagada taliyaha guud ee ciidanka ayaa sheegay inay duulaan yihiin oo ay qabsanayaan magaalada laascaano aysanah weerarka hakin doonin ilaa intaa askari somalilan nolya sida hadalka uu dhigay balse waxay u muuqataa in muuse biixi iyo ciidankiisa dagaalka laascaano jab weyn uu ka soo gaaray islamakaana haddaay ku fashilmeen in mar kale gacantaay ku dhigaan deegaanadaasi dhinaca kale marka la fiiriyo muuse biix ayaa ka cabsi qabaa in ciidankiisa ay u goostaan daraawiishta cc kala shaki weyn ayaana ka taagan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale askarta waxaa lasoo sheegayaa in hadda uu siix ogeysanaya werwalka weyn ee muuse biixi uu ka qabo in ciidamo iyo saraakiil horle ay u goosaan safka sc maadaama ay jiraan dad badan oo saraakiilii askar isu ku jira kuwaasoo iyagu diidan habka dagaalka muuse biixi u wajahayo iyo xasuuqa dadka deegaanka lagu hayo arrintan ayaa waxaay keentay in muuse biixi uu amray in kor lagala socdo saraakiishii askarta beesha dhulbaahantay u dhashay ee dagaal ku jira si looga warqabo inaysan u goosan safka sc ee daraawiishta maamulkaasi kala shakia soo kale hex galay xukuumadda hargeysa iyo saraakiisha ciidanka ayaa sii xoogeysanayey tanyo wixii ka dambeeyey markii somaliland gacanteeda ay ka baxeen xere gulwade tukaraq iyo deegaano kale oo gacantooda ku jiray shan iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay hargeysa ayaa hadda wajaheysa maalmaheedihi gabagabada ee gobolka sool waxayna hadda u muuqataa in daraawiishta cc ay gacanta ku dhigayaan deegaano hor leh iyo hub fara badan oo ay isaga cararayaan ciidanka muuse biixi dagaalka laascaano ayaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanay waxaana dhawaqa rasaasta iyo madaafiyada culusee laysku adeegsanayo ay soo gaarayeen gudaha magaalada laascaano iyo duulaadkeeda iyadoo ciidanka muuse <muchos> biixi hadday u faran tahay hal waddo oo keliya taasi oo ah wadad aad a burca waxayna hadda rabaan inay ka baxaan gebiahaan gobolka sool maadaama awood ahaan iyo taatik ahaan bay ku jabeen dagaalkaasi guud ahaan saxbay hal wanageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaano tan iyo kulan dambe waxda kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo